aan qabannay aan u sheegno hadaan jiraan waa qalada afkale loogu sheegshay ka saxma moqtay kan lacagta qaada intaas oo balaayin u geeyay hadana kulay calan weeyga waa Ethiopia waa lacagta loogu geeyay hubka loogu soo iibiyay markii laakiin anagu waxaan rabnaa cid nala noolaanayso inay proper Soomaali ahaato intay nala nooshahay laakiin iyadoo nala nool yahay hadana in la dabiyeeyo arin sax ah ma lafteeda odayaashooda aan dhageystay Facebook ayagoo leeyahay 7-7 dagaalkii Soomaaliya gashay qaladuba ahaaba anada nalgu dulmayba aniga dadka qabaan ku jira Zakariya xogaa warkan waa dhibi doona umaleena barka is xuduudu dugay moqtareer kal dugub waysa umaleena marka xogaa Soomaalida Itoobiya degan ee Soomaalida Soomaali degan in la kala saaraan qaba aniga oo la isku dhaxrun faaqin oo dadka labada shaati wato isdhaansaxunin ninka Soomaaliya waaye nin Soomaalinimadiis diidan maahan haddana Itoobiyaan waaye inuu Itoobiyaanimada iyo Soomaalinimada ogolaada macquul ah Zakariya xanaaqin wax yar dulqaado isticmaalkan ka hadlayaa 77-dii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya isla galeen aniga waxaan ku jiray dadka wadooyinka taagan saldhiga 43-aad Kismaayo ku yaalo kaariyash markay sii gudbaayeen dagaalka u sii socdeen dadka sacbiraaya ku jiray marka waa dhow ima soo bariin xoo dadka marka gaabnideeda da'deeda isku qaldan marka mala da'yar ma sha Allah waagi ama xaarad la dagaalamay jir waxa la qaada jiray shoofin wax la yiraahdo dugsiga markii la dhameeyay magribkii ardayda safar la gali jiray ida rameeyta walaakin ramaaramal dhii jiray qablada loo jeesan jiray Itoobiya xageeda marka Itoobiyaakada waa dheer tahay een marka hadda waxaan rabnaa marka een Itoobiya ee anaga dareesaanahay Ilaahay hal meel oo nagu abuuray annagana ma guureyno ayagana ma guurayaan colaadtana waa daba dheeraatay waxaa la rabaa in la isla noolaado la kala noolaado haddana marka taasaan rabnaa inaan raadino taas marka sidii lagu heli lahaa aa la iska rabaa waa la isku daalay aniga su'aalaha saaxiibaday xildhibaanada iga horeeyay ka jawaabaan fikir ka duwan aan qabaa dadka Soomaalida Soomaaliya degan ee Soomaalida Itoobiya degan laftooda meelaha qaarkood markaa fiirisid waa isku dhiban yihiin maxaa yeelay dadku markay daras yihiin dhibkooda waa iska daba dheer yahay oo adiga waa aragtay ma daras dowladda warkiis waa weyn yahay xaafada xataa markay dariska isdagaalaan xoogo waa dhibku iska badan yahay marka tan in Itoobiya oo dalkan laga difaaco oo la iska dhiciyo ay sharafka iyo karaamada shacabiga Soomaaliyeed aysan ku soo xadgudbin waa la isku raacsan yahay marka qaababka la rabo qaababka in la kala duwanaado ayaa macquul ah aniga dadka qabaan ku jira Zakariya xogaa warkan waa dhibi doona umaleena barka is xuduudu dugay moqtareer kal dugub waysa umaleena marka xogaa Soomaalida Itoobiya degan ee Soomaalida Soomaali degan in la kala saaraan qaba aniga oo la isku dhaxrun faaqin oo dadka labada shaati wato isdhaansaxunin ninka Soomaaliya waaye nin Soomaalinimadiis diidan maahan haddana Itoobiyaan waaye inuu Itoobiyaanimada iyo Soomaalinimada ogolaada macquul ah Zakariya xanaaqin wax yar dulqaado isticmaalkan ka hadlayaa Sheikh Zakariya taas waxaan ka leeyahay isticmaal Soomaali kaliya ma isticmaarsanin modern slavery oo cusub mar dhow dhamaaday Jarmalku ka jiray dad asal dhashaa la kala jaray laba qayb ay kala deganaayeen haddana waa la miday waa isla nool yihiin laakiin annagu waxaan rabnaa cid nala noolaanayso inay proper Soomaali ahaato intay nala nooshahay laakiin iyadoo nala nool yahay haddana in nala dabiyeeyo arin sax ah ma lafteeda annaga ninka ma inkireyno inuu Soomaali yahay laakiin qaab nololeedkan ka hadlaynaa annaga Soomaali Soomaali deganaan nahay
dalkan inaan midnimadaas iyo wada jirka Soomaali aan ku ilaalinno waajib na saaran waay oo Soomaalida aan kulmino laakiin sadan mid waxa laga hadlaya ninkan dadku la nool yahay inuu la noolaado raba dadkiisana uu ka warqabo hadii la yiraahdo mar walba dagaal la soo abaabulo dad hadda adiga dadka sheegayso aan ka hadlaysin odayaashooda aan dhageystay Facebook ayagoo leeyahay 7-7 dagaalkii Soomaaliya gashay qaladuba ahaaba annada nalgu dulmayba annaga kaasna la yeelayba annagu waxaan dhageysanaa mugta idaacadaha la socnaa inaan is dhiga tirna ma mugta xaqiiqda inaan aadna fiican boqto waxaa la yiri in la afuufo kaliya kuma raaysato in la daaweeyo al rabaa marka waxaan rabnaa dadka inay noolaadaan Ethiopian annaga inaan la noolaano oo haddana aan dadnimadeena karaamadeena iyo magac Soomaalina aan kula noolaano aan darasna ahaano taas waxaa tusaale kaaga filan carabta waagii iyo nabiga rasuulka uu joogay yahuudi carabtu isku dhex noolaayeen mana isjeclo adiga haddana yahuudi ma jeceshahay ma jeclid diin ahaana u jecleen shaqsi ahaana u jecleenin laa haddana waa la soo noolaay laakiin haddaan niraan annaga dadka maba la noolaanayna zakariya oo ka warramal adiga aaminsan aniga ma aaminsan fikirkaas adiga maxaa inta lagu qabsa u sugeysaa adaa aaday baa taa soo daabulee hub maxaa ugu soo garatay adiga soo lacagta ma geeyna hadda zakariya adiga laba qofood ma tahay hal qofood inaan noqotid aan rabaa ya Soomaa qadaan ka hadlaaya waxaan ka hadlaaya kan hubka geeyso kan lacagta geeyso Soomaali maan ya aan qabannay aan u sheegno haddaan niraan waa qalada af kale loogu sheegshay ka sax ma moqtay kan lacagta qaada intaas soo balaayin u geeyay haddana kulay ala weeyga waa Ethiopia waa lacagta loogu geeyay hubka loogu soo iibiyay markii aduun kula jooga bari hadii la taabto waxa leedahay ilmaadeer aanahay ninkii aan lala hadlin kuwa ayay ka darnaab saasay sameeyeen Zakariya annaga yaan wax la rabayaan loo sheegin ani dalkan asoo raadiyo kulmis la dhageysanayo cid dhageysato la xiraayo ani soo joogay oo raadi mutashax ta ka cod dheer annagoo hadda guligeen amxaar xataa dalkan keenin ah waxaan leeyahay amxaar aad tihiin ku amxaarada wada soo aruuriyay jawaa joogan ani Zakariya todobaad ani toobi ma aaday ma aaday meel ay ku taal xataa ma aqoonin xilligaas waxa